marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu ku fadhiyaa dhul 1,050 meter ah ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro aqoonyahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolkan, dhaqaatiirta oo Dr. Mataqaana Shaafi uu kow ka yahay, ninka la yidhaahda Baashe insha allahu tacaala, Dr. Cabdicasiis oo indhaha Soomaaliya mataqaana ninka ugu sarreeya ah maanta halkan inay yimaadaan, waxa weeye ay ka tala bixiyaan. Waxaa la go'aansaday ummadda qurbaha markay aragtay, waxay go'aansatay in isbitaalkan loo dhiso dadka muxuu deegaankan laga dhiso. Ummaddii degganayd markii lala tashakadayna aad bay u soo dhaweeyeen. Iskaashigaas uu ku dhismay dhulkana lagu helay, isbitaalkana wareegga lagu sameeyey. waxaan rajaynaynaa sida aan rajaynayno insha allahu inuu dhismo sida la rabaan u dhismo, oo hankii loo dhistay iyo qaabkii loo sameeyeyna la samayn doono insha allahu. Haba daaho, laakiin waa la samayn doonaa. Ay u baahi u qabaan inay helaan isbitaal weyn oo ma aragtay danahooda ay ku gutaan oo lagu daaweeyo hooyada qalinka u baahan. Maanta haddii wax ku dhacaan ay siyuuma hesho cunuga yar maxayda koyte baalkiga nafaqadarrada ah oo karantiilka u baahan, karantiil toos ah oo maantayto ma aragtay helaya ma jirto. Caafimaad uma maqan yihiin Turki, Hindiya, meesha lishii sheeg arsaba kasugeysa Hawaasa, meel kale maqan yihiin. intaasna waxaa u geeyay isfalan isfal yar waxaa noogu yaala haweenka iyo nafaqa darrada iyo lagu sameeya. Marka waxaan baaq guud u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, dowladda Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaantood, iyo gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeedo gobolka Gedo, in ay u istaagaan oo waa sadaqo jaari ah ay ayaga lafahooda iyo waalidiintooda iyo awlaadooda ula baxaan wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen isbitaalkan. Waana wax aad iyo aad looga xumaado inuusan lahayn dhakhtar weyn oo la seexan karin. Qof hadduu caawa jabo ama hooyo mulayso oo dhibaato ay haysato, meel la geeya aysan lahayn, meel ay seexato aysan lahayn. Aad iyo aad ayay noo dhibaysaa meelaan joognaba. marka bulshadana daawanayso, insha allah waxaan ka codsanayaa oo gobolkan ka soo joodo in qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waxaad doonto baro caafimaad, baro wax kasta baro, inaad ka qayb qaadato isbitaalkan sidii loo dhisi lahaa. dowladda waxaan message u farahayaa waa in dowladdan Soomaaliya federaalku madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay caafimaadka gobollada gobolka Gedo ay ka warqabaan, ay u soo diraan. maxay ahayd ii sheeg wixii loogu tago ay bixin karaan. Jubbaland wax badan bay ka qabatay, uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka yahay waxyaabo badan buu ka qabtaa, laakiin dhaqaale ku filan ma hayo. dowladda federaalku ee message-kan waxaan u dirahayo, waxaan kaloo u dirahayaa dadkan donoriska ah. donoriska oo isbitaaladan haddaad u jeedaan waad hagaajin kartaan, waad dhisi kartaan. dadka deegaanka wax badan bay qabteen, laakiin doorkiini baa maqan. waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. si lamid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska, ama tareenada. waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.